waxay noo tahay farxad caawa runtii halkan inaan isugu nimaano shirkii inta muddada socday oo wax fara badan runtii lagu soo bandhigay oo cilmi ah gunaanadkiisa caawa in aan halkan isugu nimaano waxaan leeyahay waa farxad weeye guul mudane guddoomiye waxaan kaaga mahadcelinaynaa bahda waxbarashada haddaan nahay saddexda kun ee macalin ee la geliyey biryaalka dowladda inaan ansixiseen adiga golahaada waad mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyin waxaa og tihiin waddankeennu xaalad oo istithnaai uu ku jiraa ama emergency ah dhinac kasta markii la fiiriyo waxbarashadu sida la sheegay runtii markii laga hadlayo amniga waxaa weeye waa waxa ku xiga marka koowaad waddankeennu dhibaatadeen haysato waxaana lala baran laayahay tayada waxbarashadana looga qaylinayo ummaddeedina runtii kii cilmiga bartay oo waddanka uga tegey waxaa weeye waan garanaynaa waa amni darro iyo musuqmaasuq iyo waxyaalo fara badan oo ay qabyaaladu ka mid tahay oo xunxun waxyaalahaas marka waxaa la rabaa dadka soomaaliyeed ee waxbartay iyagu inay qudwo noqdaan waxbarashadu haddayn qofka bedelin macnihiisa hoose iyo damiirkiisa waxba ma soo kordhinayso waxay soo kordhinayso ilaah abuuray lama arko nin brefoser ah ama dictor ah oo xumaanta iyo qabyaaladda iyo waxaas dadka ugu yeedhaya waddankeenna ku badan taas marka waxbarasho lama dhigi karo waxbarashada waxaa la rabaa qofka damiirkiisa iyo macnihiisa iyo suluuggiisa inay bedesho oo u noqdo qof lagu dayan karo arrintaas marka waan baraarujinayaa runtii waxyaalaha runtii ay tahay inaan dib u maraajacnina waa ka mid mudanayaal iyo marwooyin waxaan rabaa waddanku maadaama uu federaal qaatay federaalismka in la daadejiyo oo wasaarad kasta wasaaradda kulliiga gobollada ay la shaqayso annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay waa wada shaqaynaa wasiirka isteedyadan oga wada shaqeeyaan waa iska warhaynaa si fiican baan u wada shaqaynaa waxaan ka midaysannahay wax kasta oo jira ama baahiya ama wax kastoo soo karo waa ka midaysannahay waa iska warhaynaa baahiyaha jira oo dhan waxyaalaha nalagu kabo oo adduunka ka yimaada waa ka midaysannahay siyaasadaha iyo istraatiijiyada waadna ku midaysannahay dad waxaanahay wada shaqeeya marka waxaan rajaynayaa oo wasiir faarax iyo ragga kale hadda odayaasha wasaaradda federaalka madaxda ka ah inay tayeeyaan oo kabaasitiga wasaaradaha maamul goboleedyada la dhiso sababtoo ah meesha caruurta ugu faraha badan ay ka shaqeeyaan ay joogaan waa meeshaas waddankeenna waa ogtihiin waa waddan weyn waa waxa weeye dadka soomaaliyeed ee hadda la yidhi waxbarashada ka maqan yihiin waa ogtihiin nambarka yihiin intaa marka hadda joogtee gacanta lagu hayo haddii aan la tayeynin oo waxbarashadooda aan runtii laiska kaashanin waxa weeyaan waxaa noqonaynaa uun daalo deeg waxa la dhihi jiray waxaan kaloo rabaa inaan baraarujiyo waxbarashadeenna waxaa ku badan waxaa la yidhaahdo qishka hadda dadka jooga waxbaranaya qishka waxa weeyaan waa aafo oo dad badan ay xalaalaysadeen hadda taas marka waxay ku tahay burbur waxbarashadii iyo qiyamkii ummaddanu ilahaan jirtay waxaan rajaynayaa waxbarashada bahdi waxbarashada waa joogaan mas-uuliyiin kaloo fara badan baa halkan joogta arrintaas in la yareeyo oo aada iyo aada looga hortago oo mas-uuliyaddu iska saaro qofka qof kasta oo mas-uul oo halkan fadhiya ama kuwa ina dhagaysanaya waxa weeyaan ilmaha ay dhaleen waa inay kontrooli karaan waxaa arkaysaa ilmo yar oo jeebka ku soo qaadanaya saddex mobile oo ugu jirto macallinkiisii wax u barayay waxa u samaynayana waa macallinkii maamulihii iskuulka arrintaas marka waxaan rabnaa mudane wasiir in la joojiyo oo la yareeyo laga hortago sababtoo ah waxaas waxa weeyaan waxyaala ummadda baabinaya ka mid tahay mana fiicna waana hagardaamaan runtii aan saalanayn arrinta labaad ean rabaa inaan xasuusiyo waxa weeyaan shirweynahan hay-adaha ina caawiya waan ognahay dakhligeedna waddanka wuxuu ku tiirsan in badan oo ka mid a deeq adduunka ka imaata hay-adahaas waa maasan yihiin oo u mahad celinayaan laakiin waxaa la rabaa proposalada ay diyaarinayaan inay ku salaysan tahay baahi baahidaas waxa kay ka imaanaysaa waa inaan aniga maalan xafiiskayga
مركي يمادان وين دهان محاو بانت هذيك وزارة دينو محاو بانت هاي ما وحاو بانتين سكولي لنا ديسو ما وحاو بانتين أقالين ما بواق باو بانتين قاديد باو بانتين باهد وين أنا نغا يماتو وحارك إذا هي أدوه أيغا أو حوضي إيا سيستم كوضي بنان كسو سميستي أما دادان لقرين سمين يان يا حلو كين يا واحد هو هذا نوعي مشكي يمت حدا ومركي لسكو قبضه وحيليهين وحان هورستا جاي أنا عرق لذين يا أرنت هاس مركا ويبلنت هاي حيالها مسقى وضك إنه كجرة كم تهاي عرجينا يا مركي وزير وسيرة كم إذا حفيز كيسو كجوجيو متكلا أوبس تكأنه صفو ذين أرنت هاس حيالها وضك إنه بربرية كم تهاي آدي آدي بنو مع سنتهين كسوق بقلا عش الشركة harajeeniya shirkan shirkiisa kale inaan balan qaaday anigu oo ku qaban doono magaalada Kismaayo soo dhawaada assalaamu alaykum wa rahmatullahi